वही आज तेज हरा हमसे अवतरण हवे उसी सुवही आज तेज हरा हमसे अवतरण हवे waan wanaagsan dhegeystayaal oo mar kale ii barnaamijkeen aruuriye ee subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda radio wargeysa. qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a waa hadhuurka iyo aradkhida ama galleyda nabasir uu yaqaan tamaandada waa la beeraa, habxabka waa la beeraa, basasha waa la beeraa. waa xubinteenii booqashada subaxda oo saakara in la waabarisan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. sidoo kale waxaa barnaamijka aad ku maqli doontaan SNDF horta waa dallad ay ku bahoobeen ururada dadka naafada ay leeyihiin ee Somaliland. saddex qaybood bay ka kooban tahay. qaybta koowaad waa ururada iska leeyihiin dadka naafada ah. waa qayb ka mid a wareysi aan ula yeelanay agaasimaha fulinta ee dallada naafada heer qaran ee SNDF oo barnaamijka subax wanaagsan uga waramay waxyaabaha ay u qabtaan dadka naafada ah. su-aashii toddobaadka iyo suugaantii barnaamijka ayaan iyaguna meesha ka maqneyn. barnaamijkuna waa subax wanaagsan. waa hagaag dhegeystayaal, haddii haddaba aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena subax wanaagsan iyo saaka, waa xubinteena booqashada subaxda, waxaana saaka aynu ku booqan doonaa degmada Geedbalaad oo ka tirsan gobolka Gabiile. Geedbalaad waa deegaan beeraley ah oo ku fiican dhinaca falashada dhulka. waxaa deegaankan uu soo saaraa dalagyada noocyadiisa kala duwan. saaga ayaa haddaba xubinteena booqashada aynu ku eegi doonaa xaaladda guud ee beeraleyda deegaanka, inagoo la hadli doona qaar ka mid a beeraleyda. ismaaciil cali yuusuf waa mid ka mid a beeraleyda deegaankan. barnaamijka ayuu si toosa khadka ugu jiraa. ismaaciilow, subax wanaagsan. waa subax wanaagsan. ka waran degmada Geedbalaad, saaga maxaa lagaga waabariistay? iyo nabad roobkuna iminka waa ka da-ay, inkastoo dhulka qaar laga roob badan yahay, haddana iminka waa wanaagsan tahay. roob idi hela goormaydi ku dambeysay? daraad hore daraad. ismaaciilow, bal hadda waxaad warbixin guud naga siisaa deegaankaas iyo xaaladda beeraha ee waqtigan. xaaladda beeraha iminka waqtigan iyo caleema dhulku waa leeyahay, inkastoo abaar aada u adag ku dhacday oo xoolaha caleenta loo goyn jiray ama loo fujin jiray, haddana maanta waa dhulku caleema waa leeyahay. qudrada kale ayaa ku yar, basasha iyo cabcabka mooyaane qudrada kale waa yar tahay, iyo tamaandhada. Geedbalaad, dadka beeraleyda ah ee ku nooli, waa maxay dalagga ugu badan ee ay soo saaraan? waa hadhuurka iyo aradkhida ama galleyda nabasir uu yaqaan. qudrada waa beeraan, tamaandhada waa la beeraa, cabcabka waa la beeraa, basasha waa la beeraa, qoolka waa la beeraa, digirta waa la beeraa, waxaa kale la beeraa tabacasayaha waa la beeraa, baradhada waa la beeraa, waa gudahii khudradda la beeraa. marka xilliga khudaartaasi amba dalagaas uu soo go-o, xaggee u iibgeysaan? waxaan u iibgeynaa dalka gudihiisaan u iibgeynaa, sida Hargeysa oo kale, Burca oo kale, ilama qolka samarka ay tamaandhadu si fiican khudradda u bisaarto ilaa laascaanood ilaa waa laga soo doontaa baashiyeen beer gabo way saaka. bal beerta baynu dhex joognaaye waxaad ka warantaa marka had iyo jeer la qodayo beerta?
بل أغبيه داكل الدونة اللو أديك سيدو نوغو وربحي وعلو أديك سيدو سيالة طريبا اللو أديك سيدو هو ريين تبيدة يا عقفتا واي أو هو اللو قدا تميرا اللفتو دا تدك قارب باقو قدا عقف كاللو أديك سيدو أفتاسو وبرنية واي إن دي بيقو كلا إسماعيل ومكا لغو قدا يو فهدادات بداني وحلقا يا ويراني أرغو أي سويدينين قاب كدبي لغو قدا يو بيرتا kan horta qalbka dibiga lagu xiraa waa waafaq qalbka dibiga lagu xiraa waa 13 qodob weey way taariikh tumbuka kooban yahay 13 shay ayaa lagu xiraa dibiga shan 13 shay oo la isku geeyay oo la mideeyay baa lagu xiraa hay marka waxa lagu horeeya hadii aan ku tafasiir aan ku bixiyo waxa lagu horeeya harqoodka harqoodka way afar minaqba ku jira afar qori oo labada tirii laba qoriba mid qorti saareeraha ka marayaan baa ku jira marka waxa lagu xiraa xar yar oo indal minaq la yiraahdo la isku xiraa labada qoriba hey badigeedna waxa lagu xiraa nugugi oo wata xarig la yiraahdo ee suumada hey suumada haasi wuxuu isku hayaa nugiga yo en yar qot mhm kadibna sulmada xasi qotar baa lagu xiraya way qotar ka tiro wuxuu ku soo xirmaya xadiga dhaqameer la yaba lagu xiraya oo nuxu ku soo xirmayo marka dad farsamo u baahantay nimaar qor isku xiri kara soo maaha isku xiri kara waxa u baahantay faraad iyo qoldo baa hey ma amara sidii ma irfigi ma jigiradi ma ayaa la isku beeraya ila ma garanaysa en ku koshira iyo dhaqameerka way ismaacilow hawl kasto la qabanayo inta badan waxa jira hees hawleed loo adeegsado dibiga marka beerta lagu qodayo waa maxay hees hawleed isaga loo adeegsada aan waxa qodana saabo go'si iyo beerka kalay baba madhubi marka beerta bisato ana ku bari kuy aadiga barqanto ne waa inaad barisa hey hay hey ma afkarnaya marka waa afkarnaya labada dhigood labada dhigood miqa ka dhigan dibiga bay sidaasada fuluuc yar intii ka kiciyaa baa isku miisaya hey hey marka baaskii hornag meel hornag la yiraayo aad ugu tala gashay inaad ka soo celiso halka aad gaadhaan ha leedahay oo halka ka soo rogayso oo halka ka soo rogso marka aad intaadii nuxuu qaday xiitada qabataa hey hey sida aad fadhiisteerin ka soo tuubto mar qori saaqab iskana soo siinayay soo galaya saaqi way marka aad ku sii deynaysaa way marka aad leedahay anigoo barnaamijka ku soo koobaya aad leedahay marka gabalku gaabto oo dibigii inuu caajisi aad u malaysaa leedahay ana way madaw oo way madaw oo kan ka digi toona way iyir ma hawshii noo hadhay ayaad leedahay yalle hay markaasi wax yar ba kaga aranleh way markaas u dibigi karaar qaadanaya beerta marka la goynayo ha iyada qab noocyo la gooya waxa loo goynayaa dad kaliya goynayso waa ka goyn kartaa haday beertu ku fadan tahay na waxa caawimaad u doorano saaro jaarka meeda waxa kale ma tahay caawiya hey hey wax ku sleeyda bal xofa oo macni iskaashata ah iskaashata hey taliyadna saasal soo galayayo inamadii beesha gooni wala maamulinaya mid kamida oo halka bartanka ku jira ayaa maamulinaya markaas oo labada tanba ay ku arareen xiga codkiisa maqlayaan markaas oo oranaya iyada dabadeero dabadag tabayalle illa waa gudil ayhi nagu wanta bajogni hey hey waadna ay markaas kabalkii baa kaftay kaarto karani sigo kuriska kagay uay qababaha wiila waa ku qaban qanda uduriyo karu kaalade inta kalda makatay woo kaafsana sidii fatarki waa jiibinaya waa jiibinaya beerashada dhulka amba wax beerista marka la yiraahdo waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee qofka ka hor iman kara waa ka hor iman kara marka beertu baxdo ama ay bislaato ayaya baa hore shimbiri u badan tahay shimbir way shimbirtaasina markaa waxa loo samaysanayaa waraf
قومي مقالبة لقيا قانو يبع الله يداو جاف قولي أمتشيد القولي هاي هاي هو حرق جان وانتا أطنبين كاللابوري قولي بلقريي وعنو سميني يا ستير ستيزة في قولي لبقدل لقريني يا بركاسا سيدا لقولي يا سلي حرق هاي قدر لوبرو بعض سياسين كاللابو كينو تتمر كسوهانو كلي لقا سوهاي أنا حيكا باعر كاللي دا لقا سوهاي aya lo samayay sida xabbad qori qori ugu gariir uu quriyanta kala ugu qaato haye ayuu noqonayaa tuleeyay ka taaburta taa tuleeyay wey gaafa ka asaa shimbirti ee dhinaca ayaanka kale een maxaa kula tacaashaan badiya ayaanka kale sida doorisha xarko kale ama dhirto kale dooriin baa lagu suba amma tahdiil ayaa loo irkadaayo urimada tuf kale tahdiil looga soo dhigaa oo 10 baa loo dhigaa 10 baa loo dhigaa saata loogu saydinayaa dad tahdiilta inta raal laga maro way ka baxdaa maga shibirkii doorsaarkiiba hey hey aan ka salaagu dhigaa sirko kale xageed ka heshaan inta badan sirko waqay way waqay oo abu kaliya tahay iyo haday hadurka tahay ama masagada nimu sidoo yaqaanay tahay waa loo kaydiyaayo fohosho iyadoo lagu shubin baa weel gaar ah lagu kaydiyaa way weel ka gaar ah lagu ilaalinayo baalka taaniga ah ilaa laga ilaalinayo waa lagu shubayaa dawiyar oo fudud oo aan midaha beerkooda wax yeelin aadiganaalka faa lagu ilaalinayo inta roob kala soo noqonayo qalab uu jira ay dhisay dawladdu ama hay'adu fiyaan oo lagu ilaaliyo iyadoo waxba lagu shubin aray jiray wax ayayaan way oo sida fustoyinka qaabka fustoyinka u samaysan oo ka wadaa oo taboole way taana hay'adaha dawladda iyo hay'adaha kale ee magaalada saacadaha dalka u jooga ayaa caawiya dadka way idinku deegan ahaan dhinaca wasaaradda beeraha iyo in hay'adaha qudhooda ma jira wax taageero oo idinka soo gaara haa way jiraano wasaaradda beeraha iyo hay'adaha fowlada ee sirsa yaro ay tafawo daas ka sanayaa bay dadka lagu caawiya saacado oo loo qodo afar afar saacado iyo saddex saacado iyo la gaarsiya ee way marka beerahaas een ma beer roobad bay u badan yihiin mise wax bustaanaba ku jira waa beer roobad prota wax laga waraabiyo qalayo waa weyn baa dadku qotay oo ka qodan qalayadaas ay jiin la saaraa lagu waraabiyo qudrada waqti inkastoo waqtiyadan abaara ay jireen haddana deegaanka waxa ay sheegteen xilligan een oo roobay hay beertu hadda ma baxday oo balka waran qaybta kalbeed oo kale ee wajaliye geedalad u dhaxaysa way baxday way wala kala roobna qaybta magaalada ku jirto ee bariga ka xigta ama uu qoyo ka xigtana waa laga roobna caleema yar oo iska gaagaaban oo xagaas ay leeyihiin in kasta in yar socdaan rabo malayna soo inta roobku ku dhigay intii hore xoolaha u dhayay marka way iska dhacsan tahay ما شاء الله ان اسماعيل علي يوسف waxaan filayaa martida ku timaada waxa ugu badnayd ku soo riyeysa oo cuntada wadaniga iyo qudarta dhayso hey sida kale oo kale oo dhawno loo sameeyay qaruurko kale oo dhawno loo sameeyay oo mar loo laga dhigay mar karis laga dhigay marna laga dhigay magaraas wax garow bisig la yiraa martidu sida aad dooxeyd ama adigu aad istiraado waa hab gubnimo hay ayaa ugu sameeyay nafa maxaa ugu baaqi lahayd ama u soo jeedin lahayd bulshooyinka reer Soomaaliland si ay dhulka wax ugu la soo baxaan adigoo ka faa'iideysanay barnaamijka subaxna asliida aad dareen yar geysa waxaan oran lahaa awoodda xal la saaro beeraha dadka reer Soomaaliland waxa kaliya oo dhaqaaleheenu inta badan u gudbiisa yahay waa beeraleyda iyo xoolaleyda xoolaha iyo beeraha labadaba kaasna dhegeystayaal waxa uu ahaa Ismaaciil Cali Yuusuf oo ka tirsan beeraleyda ku dhaqan degmada Geedbalaad ee ka tirsan gobolka Gabiiri oo saaka xubinteena booqshada aynu ku soo qaadanay. Aqligo shaqeeyo, cudurkeenu ma laa,
marku urteedo waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii subax wanaagsan iyo saako jumca. aynu soo qaadanno qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeena. dadka naafada ah ee reer Soomaaliland oo ah dadka uu laxaadkoodu kala dhiman yahay ayaa waxay waayadii dambe sameynayeen isabaabul dhexdooda iyo dhaqdhaqaaqii ay ku horumarinayaan noloshooda. inkastoo ay haddaba kooban yihiin adeegyada ay helaan, haddana waxay ku guuleysteen inay xaliyaan qaar ka mid ah caqabadihii nololeed ee ka hor iman jiray waayadii hore, waxaana ay xilligan leeyihiin ururo ka shaqeeya baahiyaha kala duwan ee ay leeyihiin, sidoo kalena u raadiya xuquuqaha ay tabayaan si ay ula sinaadaan bulshada inteeda kale. maxamed axmed ciise waa agaasimaha fulinta ee dalada naafada ee heer qaran ee marka magaciida lasoo gaabiyo loo yaqaano SNDF. barnaamijka subax wanaagsan ayuu uga waramay waxyaabaha dalad ahaan ay u qabtaan dadka naafada, waxaana waraystay mawlid maxamed odowa. waraysigana sidan ayuu dhacay. SNDF horta waa dalad ay ku behoobeen ururada dadka naafada ay leeyihiin ee Soomaaliland. saddex qaybood bay ka kooban tahay. qaybta koobaad waa ururada iska leeyihiin dadka naafada ah. qaybta labaad waa ururada ka caawiya dadka naafada ah waxay adeegyada ay u baahan yihiin, haddii noqoto wheelchair-rada, haddii noqoto qalabyadii facilities-ka kale ee adeegyada kale u baahan yihiin dadka naafada yihiin, iyo ururo ay iska leeyihiin dadka nugul ee vulnerable-ka sida dumarka iyo minority-ga. iyo marka SNDF marka hore saddexda qaybood ayaabay ka kooban tahay. waana dalad loo aasaasay inay ka shaqeyso oo ay sare u qaado, hormariso baahiyaha dadka nugul ee ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland. dalada SNDF goormay ahayd waqtigii la aasaasay? dalada SNDF waxaa la aasaasay walaal mawlid 2004, iminka waxay qaangaadhay, waa dalad qaangaadhay oo muddo iminka xogay soo shaqeysay. muddadaas ay jirtay dalada naafada heer qaran ee SNDF, waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinaca arrimaha naafada ay ka qabatay? daladan SNDF muddadii ay jirtay waxyaaba badan bay dadka naafada u qabatay. waxaan odhanaynaa qodobka koowaad, dadka naafada waxay la kulmi jireen waxa la yidhaahdo takoor, in dadku ay takooraan dadka naafada ah. waxay ka samaysay wacyigelinno aad iyo aad iyo aad u ballaaran. waxa ay dadka naafada ah dareensiisay inay lamid yihiin dadka kale. waxa ay samaysay waxay wacyigelin aad u ballaaran oo ay siisay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland, taasi oo ay fahansiisay in dadka naafada ah iyo dadka aan naafada ahinba ay labaduba siman yihiin, ay isku awood yihiin, isku xuquuq yihiin. qodobka way ka qayb qaadatay wax badan ayaaba dalada uga qabsoomay. muddadan dadaladu jirtay waxa ay ka shaqeysay dadka naafada 95% ama 100% camal bay ahaayeen. sideeba dadkan shaqo loogu abuuri lahaa? dadkan waxay aaminsan yihiin ruux hadduu naafo noqdo, ruux hadduu kartidiisa iyo awooddiisa ay wax ka dhimaan, inuuna shaqeysan karin. taalabteedu dadaladan way beenisay, iyadoo ka jawaabaysaa waxay u ololeysay sidii dadka naafada ay u qaban lahaayeen shaqooyinka kaleeto ay dadka reer Soomaaliland hayaan. muddada ay dadaladani jirtay waxa ay dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland kala shaqeysay in la shaqaaleysiiyo dadka naafada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan. waa markii koowaad ee dadka naafada ah welibana loo qoro inay ka mid noqdaan liiska shaqaalaha dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland. SNDF waxay ku guuleysatay oo dowladda Soomaaliland iyadoo kaashanaysa inay institutionada dowladda laga shaqo geliyo in ka badan 300 oo qof oo naafa oo maanta ka shaqo galay institutionada jamhuuriyadda Soomaaliland. waa qodob aan xagga shaqo abuurka aanu ka qabanay. waxaanu sameynay wacyigelinno aad u ballaaran, waxaanu qabanay shirar waaweyn. marka dalladu wax badan bay halka ka qabtay dhinaca waxbarashada. marka la eegayo dalladu waxa ay samaysay inay ka qayb qaadato wacyigelin ah sida dadka naafada u heli lahaayeen waxbarasho bilaasha. alxamdulilah rabbil caalamiin, wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ogolaatay oo wasiirku digreeta kusoo saaray
in ruux kasta oo naafa ah ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliya inuu helo waxbarasho bilaash ah taasina waa qodob labaad oo iyaduna inoo hirgalay ee dhinaca madaba dadka naafada yihiin dad nugul dad aan shaqaysan dad baahi badan ku gudaamay yihiin in dadkani ay sameeyso wax loo yaqaan support ama ay caawiso dadka naafada ah sanadka lagu jiro oo kaliya tan anagoo kaashanayna hay'adda kordhiga masiibooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee NFOR inaan rashmo qaybinay ka badan ilaa 400 oo qoys oo naafa ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland marka dawladdu waxyaabo far badan ay dadka naafada u qabato ma jiraa tirakoob sugan oo aad ka haysaan dadka naafada ah ee ku dhaqan Soomaaliland suudanka ay suno ay Soomaaliland jirto wax tirakoob oo dadka naafada laga sameeyay ma jiraan caqabadaha ugu badan ee haystana waxa weeyaan inaan dhaqaale ahaan imika tirakoob guud lagu sameeyo aanan haynin qoshaalkaas waxa noogu jirta sanadka soo socda 2023 ee tirakoobkaas la sameeyo anagu oo taageero ka heli doona rajaynayna inaan ka helo dawladda iyo jamhuuriyadda Soomaaliland laakiin waxa lagu qiyaasaa in 117% bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland ka yihiin in way marka la eegayo dadka naafada qayb kale duwan bay isku jiraan han noqdaan kuwa naafada ka dhinaca cagaha han noqoto dadka xagga indhaha naafada ka xagga dhigaha ku naafada ka iyo runtii qayb kaleba in qayb waliba runtii waxay u baahan tahay adeegi gaar ah sidee baad arrimaha uga shaqeeyaan ee hadii jeer aad ugu heshaan qayb walba waxyaabaha ay u baahnaayd ee taageeray dalada SDF waxay ka kooban tahay waa ururo in ka badan 30 urur ayaa dalada imka hadda mamarka ah ururadu waxay isku jiraan dhamaan qaybaha kala duwan ee dadka baahiyaha gaar haday noqoto dadka araga naafada ka dadka maqalka naafada iyo dadka jirahan ma naafada waaba marka dhamaan qaybihii oo dhan ayaabay isku jiraan ururada dalada waxa ay soo gudbiyaan baahiyaha qolo walba gaarka u haysta dalladuna waxa ay sameystaa qiimeyn guud baan sameynaa deetana waan isku geynaa markaan deetana baahida helo ayaan marba cid aan isleenahay waxba idin kala qaban kareysa ayaabaanu la kaashanaa wacyigelin balaarna waxaan ka sameynaa sidii dadka naafada u heli lahayeen adeegyada iyo wax kale baahan yihiin tusaale ahaan ku soo qaato in waxaanu qiimeyn ku sameynay in dadka naafada iyo ay ku naqaan IDPS sida ama meelaha barakacyaashu ay u baahan yihiin adeegyo research daraasad baan ka sameeyay ilaa 100 qof aanu interview gareynay then waxaan ogaanay inayna helin ba adeegii waxyaabihii u fududeyn laha socodkadii noqoto baaskiiladii aad noqoto uulihii aad waxyaabihii kala noqoto dalalahan nagu deetana ta kaashana waxaan qornay barbowser baan qornay waxaan u gudbinay tika oo ah tur ee hay'adda turka ku qaabilsan arrimaha horumarinta tika waxaan ku codsanay in dadka naafada ka soo caawiso adeegyada iyo qalabka ay u baahan yihiin codsigina waan u gudbinay in jawaabna isnooga timaadana waan rajaynaynaa wagaag waxyaabaha ugu faraha badan ee dadka naafada ah khaasatan dadka dhinaca cagaha oo kale naafada ka ay ka cawdaan waxa ka mid ah dhinaca dhismayaasha oo runtii ay ka cawdaan inaan isticmaali karayn goobihii had iyo jeer adeegyada lagu bixinayay dhinaca dhismayaasha dalada SNF maxay ka qabatay wasaaradda howlaha guud oo kale ma kala shaqeeyeen sidii maaragtay dhismayaasha had iyo jeer adeegyada laga bixinayo loogu sameyn lahaa meelo ay isticmaalaan dadka naafada ah dalada SNDF markii aragtay caqabadaha iyo baahiyaha dadka naafada ka haysta inay dadka naafada access u lahayn inay galaan dhammaan dhismayaasha dalka haday noqoto jaamacadaha haday noqoto masaajidada haday noqoto suuqyada haday noqoto meelaha public oo dhan iyo meelihii kaleba daladahan waxaanu sameynay wacyigelin aad u ballaaran madaxweynihii hore jamhuuriyadda Soomaaliland daladu waa ay kala kulmatay maamulkayga waqtigaasi caqabadihii way u soo bandhigeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo ee cimrigiisa barakeeye waxa uu soo saaray digreeta madaxweynaha oo dhamaan dhismayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku farayo in loo sameeyo waxa la yiraahdo RAM loo sameeyo ama meelaha dadka naafada ay mari lahaayeen digreetadaasi way daladu waxay qayb qaadatay wasaaradda howlaha guud waan kala xidhiidhnay haddadan wada hadal bunaagsan baan noo socda wasiirka laftiis wuxuu amray in dhamaan dhismayaasha dalka ka socdo oo dhan loo sameeyo meelaha ay dadka naafada mari lahaayeen waxaanu u qabanay bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland qaybaha kala duwan shirar lagaga hadlayo arrinta ay caqabadaha lagu soo bandhigayo loona socodsin lahaa digreetada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo saaray iyo wasaaradda qorshe iyo wasaaradda howlaha guud meel wanaagsan hawshaasi maraysa waxaanu rajaynaynaa sanadada soo socda in dhamaan dhismayaasha public ah ee dawladdu iska leedahay kuwa gaarka ah loo sameyn doono meelaha ay dadka naafada mariyeen waxaan ku guuleystay wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta jamhuuriyadda Soomaaliland inaanu arrintaasi aanu ka galnay shir dheer deetan wasiirku oo amar ku soo saaray in aan dalka laga dhisi jirin masaajid aan lahayn meelaha ay dadka naafada waa guulaha markaa aanu ka soo hoynay ee aanu wax ka qabanay meel oran karnaa markaa aanu ka nimaadno dadka cagaha naafada ka oo kale dadka araga naafada ka markaa ay noqoto ka qayb qaadashada hadii jeer ee waxbarashada waxay u baahan yihiin qalab u gaar ah oo ka duwan qaabka ay wax ku bartaan dadka araga qaba iyaga qalabkaas sidoo kale hawlgashan
waxay u baahan yihiin braille machine-iski iyo waxyaabaha la midka ah. Dhowrta wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliya Shirbaan oo la lahayn waaxda walibana dheelitirka agaasimaheega, waxaanu isla eegaynay sideebay dadka aragga naafada ka ah waxbarashada uga qayb qaadan karaan, u heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaanu isla garanay marka in la qabto shir muhiim ah oo la isku yeedho hay'adaha si dadkaasi looga caawiyo mishiinada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, loona helo waxbarashada loo wada siman yahay oo dhammaan dadka Soomaaliland oo dhammay ka qayb qaata, haday noqoto qaybaha naafada iyo dhammaan bulshada inteeda kaleba. Dalad ahaan waxaan markaa uga qayb qaadanaa noo qorshaysan inaannu helo makaanismiski dadkaasi u fududeynayay waxbarashada. Uu hagaagdhigaysiyeel wareysigaas agaasimaha dalada naafada qaranka ee SNDF qaybtiisa labaad toddobaadka dambe ayaa barnaamijka aad ku maqli doontaan haddii xagga rabbi laga ogolaado. Markana waxaanu soo gaadhnay xubintii ugu dambeysay barnaamijkeena, waana su-aasha toddobaadka. Su-aasha toddobaadkii hore ayaa waxay ahayd, dhegeysta waxaad sheegtaa intii ay ahaayeen awlaadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo haweenkii u kala dhalay? waxaana jawaabta su-aashan na soo gaadhsiiyey gabadha lagu magacaabo Niciima Cabdi oo aan soo sheegin halka ay joogto. jawaabta saxna waxay noqonaysaa awlaadii rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxay ahaayeen 7, 4 gabdhood iyo 3 wiil. waxaana awlaaddaas 6 ka mida dhashay Khadiija binti Khuwaylid radiyallahu canha, halka wiilka 7aad oo ah Ibraahimna ay dhashay Maariya. su-aasha 7aadkan ayaa iyaduna waxay noqonaysaa, dhegeysta waxaad sheegtaa 10 asxaabi ee iyagu adduunka korkiisa socda jannada lagu bashaareeyey? jawaabta su-aashan iyo wixii talaya tusaale ah waxaad qoraal ahaan nagu soo diri kartaan 4-24-24-14. markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena subax wanaagsan iyo saaka, waxaana barnaamijkaygala qayb qaadatay Nimco Baashe Cabdi. tan iyo intana ku kulmayna barnaamijka dhigiisaana waxaanu idin kaga tegaynaa sidaasiyo nabaad geli baad geli baad.